indhay waxaan furaynaa lod cusub oo qaybo cusub leh wixii cusub caalamka jecel kuley gurubyo cusub iyo fakaltiya cusub intuba way ku jiraan dadkuna way cusub yihiin annaguna waanan jadiidna waannahay waanan cusubnahay waanan mataqaanaay maxaanahayna kale marka hore ilaahay baa mahadleh isugu keen keenay halkan inagoo caafimaad qabna oo nabad qabna oo rabna in aynu aqoonteenna kororsanno oo waxbarasho hami waxbarasho iyo ujeeddo waxbarasho isugu nimid waxaan doonayaa marka hore inaan waxoogaa ka yar cudurdaaranno waqtiga oo in yar dib noogu yar dhacay insha allah waxa weeye haddaynu soo koobi doonaa dabadeedna waxaynu bilaabi doonaa haddii la yidhaahdo sidii qorshu u ahaa maanta inuu iskuulku shaqadii u horreysay ee sanad dugsiyeedkan u bilaabo waxaan doonayaa inaan idhaahdo soo dhowaada ardayda cusub sanad dugsiyeedka cusub 2017-2019 jaamacadda camuud qaybta masterta iskuulkan ama qaybtani waxa weeye waxaa la furay 2012-kii hadda waxaa iskuulku uu marayaa in uu ku sii dhowaado sannadiisii toddobaad mudduu soo shaqaynayay muddadaasi waxa uu iskuulku helayay khibrad iyo waayo aragnimo iyo sannadba sannadka ka dambeeya in la horumariyo oo wixii maxaan ku dhahday halkii hore ee la taagnaa aan isku dayno inaan hore uga dhaqaaqno mar walba barnaamijyada aan keenno waa kuwa aan isku dayno inaan ku salayno baahiyaha dhabta iyo waxa ummaddu ay u baahan tahay oo aan maxaan ku dhahday in idhaahno waxa weeye baahida in laga jawaabo lagaga maarmaanka a weeye waxbarashada marka post graduate laga hadlayana ama leefalka labaad ee waxbarashada heerka dambe digriiga koowaad waxaa ka dambeeya waxa weeye waa in qofku uu wax weeye waxbarashadii la rabo ama aqoontu inuu isagu wax ku soo kordhiyo aqoonta maskaxdiisii la curiyo laguna cariyo heer la gaadhsiiyo inuu isagu wax soo korontribuut gareeyo uu aqoontii iyo fiilka takhasuskiisaasiya uu wax ku soo daro waxaanan ballan qaadaynaa insha allah haddii alla idhaahdo inta khubarada halkaa fadhidaana ay ku dadaalayaan arday kasta oo jaamacadda soo gala in marka uu ka baxayo uu gaadho leefal isagoo fikiri kara aqoontiisii waxa weeye meel la mari kara cilmi baadhis dhammaystiran samayn kara aqoonta wax ku soo dari kara waa waxyaabaha naga go-a jaamacadda camuud dabcan waxa weeye sideedaba dee mudday soo shaqaynaysay qaybaheega kale waxyaabaha aan ku shaqayno waxaa ka mid a in ballanqaadkii iyo commitmentkii aan ardayga la galay aan tii ku shaqayno manihin waxa weeye jaamacad weyn oo dee cambridge iyo maxaan kuhay oxford iyo jaamacadaha gaadha laakiin inta deegaankeenna lagu hayo jaamacadda ugu faxroon aan maxaan ku dhahday ku faani karayno waxaan hayno aynu leenahay waxa weeye aqoon baan ardayga gaadhsiin karaynaa weeye waxa aynu halkan ku haynaa You're welcome to Amud University. That is the first thing I have to say. Amud University is the best university you've chosen wisely. I usually say that Amud leads and then others follow. So you've not made a wrong choice. You are the right place and you're meeting the right people. With my team, I'm talking on behalf of my team, we are here to be with you. You understand? So we are going to work as a team. We should work as a team. You understand? You consult us and we shall be there for you. We moved all the long journeys from wherever we came from to come here and meet you and teach. But we remember that we don't believe that you don't know anything. So we are also here to learn from you. So many things we shall learn from you. So what does that mean? We are going to learn from one another. And by so doing that, we are going to work as a team. There are so many things that we are going to find. The dean, in a few words that I've picked, I had him talking about the deadlines. There are so many things that we are going to work on, and we have deadlines. You understand? We have to work together so that we can be able to meet the deadlines. We are not monsters. You understand? We are not monsters. Don't fear to talk to any one of us.
Don't fear to talk to anyone of us. There is an end in everything. There is an end in everything. So we are here because of an end. And the end that we are here for is to graduate in the different specializations that we are here for. So what does it mean? That we work towards the end. We work towards the end. Ladies, I'm happy. There are many ladies here. I'm so happy. Thank God, you know. Yes, I'm a lady and I really want to see, wherever I am, in any platform I am, I want to see ladies. So I'm very happy. We have to work very hard towards the end. In aad halkan kala kulantaan jaamacadda Camuud hadii lahaydmo sida aad ka warqabtaan jaamacadda Camuud School of Postgraduate habka uu u bixiyo duruusta waa laba qaybood waa waxa la yiraahdo coursework ardaygu inuu class fadhiisto oo uu koorsooyin qaato waa 14 koros 15 koros ilaa 16 koros si foundationka ardayga ama basekiisa si loo dhiso marka hore inta marka la dhiso waxa dhex socda inuu ardaygu soo diyaariyo proposalka waa research qaybta labaad ardayga inuu research sameyn karo qaybta koroska waa horaad u taqaanay waa 3 saacadood baad class ka fadhiyaysa macallinku si joogto ah wuxuu xisada u bixinayaa wad kala faa'iideysanaysaan hadii la haydmo hadhowna waa lagu imtixaanayaa inta badan inaga waxa dhaqanino ah inaynu wax u barano markay kooraska noqoto sidii aynu imtixaanada u baasi lahayn laakiin mar haddaad heerkan soo gaadhay wax laga filayaa waxa weeye inaad buug badan akhrido si hadii Ilaahay qadaro qof cilmi haya aad u noqoto waxa la yiraahdaa qofka marka wax baranayo ama hal kooras ha noqoto ama qalinjabintiisaba ha noqotee saddex shay baa laga filayaa inuu faa'iideystay saddexda haddaad iska weydo waxba kaamay soo raacin jaamacaddii Camuud qodobka koowaad waxa weeye knowledge aqoon guud theories principles methods etc iyo wixii la mid ah waxa inaad faa'iideysatid si guud cilmi guud oo general inaad faa'iideysatay halkaa waa inaad qiimeyso kooraska markaad dhamayso iyo marka aad qalinjabinaysaba qodobka labaad ee laga filayaa waxa weeye skill xirfadii aad hadhow ku shaqeyn lahayd accounting haddaad baranayso waa inaad noqotaa qof xirfada laga filayo marka la shaqaaleysiiyo aqoon dheer u leh waa inaad noqotaa project planning and management haddii aad baranayso waa inaad qori kartaa project proposaliska mashaariicdana aad maamuli kartaa haddii aad baranayso public health promotion iyo epidemiology ka doontaba baro mid walba waxa laga rabaa xirfadii aad ku shaqo tagi lahayd halkan inay kaa raacdaa laga rabaa halkana waa qiyaastaana waa inaad qaadato waa measurement cabir aad qaadanayso